أنك جماعة بري أنك خارجين ودنا قال هذا شيء أيا الله نوشة إن مسلم أو الصومالية لكن ماشي أنجونا وحجر 40 كيلومتر وأبو قناي إن أضيع الدادي ساكو قياس الدوري اللي حدا جر أركاس ويا جماعة هالك كتير حاجة يضل كيوان كيوان محاولتي ما دين ضد كمسلمين هنا سووا زيارة بس شيء وخرج كيان نقبل حياة بالمال والنفس وفيزا وطن كان لما هلا سيادكو هشين إلهي باب بحياة رزقك هدوي ما دالكن وادمن أما عزكو كالي ما دلكو كالي محاد دونا سانينك جماعة دي مسكيت كاسي جوغان إنا نرى عليهم دونين تهنو مسكيت حد ما تقابل أحد معلومة كلنا صلاة دايدنا إلهي بأقبولي لكن مر هداد بري ما جوغتان واحدة ها واني مقبولي ذلك الصوماليين وركي سرباي صوماليا هي كاله صوماليا وركي سوالو قسينا صوماليا اسلام نمدا نصحنا وموقته صوما افكا صومالي وحيسينيا هي نمري شو نوي ميد مالنتي دمبه waan soo dhaweynay nasiib jamaacada waxa la socda oday markii ay istuhideen dadka Soomaalidu markay istuhidaan mid qaraabadiisa isgarteen markaas war markii hebel adiga la oran jiray ha maxaad ka shaqeysaa imika wadankan shaqo ayaa anaka noo dhiibanayay buu shaqo ma jirtee laakiin jaamacad baan dhigtay oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde aqoonta ku dhimanad biirsataa maxay tahay bal ii sheeg wuxuu xiriirka labada dawladood dariska ka dhaxayaan bartaa wuu ilaaqa bayna duwal markaas uu ku yiri xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma barataa markaas uu dhimay salaadeedu waa galab marka xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma barataa markaas uu dhimay professorada jaamacadda inii dhiga xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma ka hadlaan iyagoo ma yaqaanaan markaas lagu waxba ma baran baa lagu yiri xadiiska maadan maqalu nabigu leeyahay a'maaru ummati ma bayna 60 wa 70 cimr al-ghalib ka ummadayda buu nabigu yiri waa 76 inta u dhaxaysa adiguna waxa leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay inteed si noolan doontaa buu ka yiri salaadaydina waxa leedahay waa galab xiriirka adiga ilaahay naga dhaxayna waa daciif kuwan wax ku dhigana waxa tir xiriirka ma yaqaanaan sidee kula tahay buu ka yiri aw aqligaaga rushdigaaga hadalka siiro basiire jamaacadu u tiri laakiin ninkii habeenkii cishaay barku tugada gurigiisii buu tagay salaadii fajr isagoo alaabtii wato jamaacada u yimiday wuxuu yiri hadalkaad igu tiraada ma xalay ka seexan kari waayay hadalka xalay igu tiraadeen waan ka jiibsan kari waayay daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco ummadda khayr u rajaynayo ummadda wanaagayga ka fikirayo hadalkiisa ilaahay wuxuu gelinayaa ta'thir saameyn buu hadalkaagu yeelanayaa hada soo islaaxaya ummadan islaaxiga ka soo qayb qaadanaysa qaylada aan qayleyno ku badbaadeenayo inaan diinta ka wada shaqeyno wada niyooda insha Allah oo hadii la inaga dalba inaan diinta u baxno waan baxayna wa idastunfirtum fanfiru bu nabigu